xilli uu dagaal beeleed sababay khasaare kala duwan ka dhacay saacadihii lasoo dhaafay degmada cadalle iyo deegaanada ku xeeran ee gobolka shabeellaha dhexe ayaa qaar ka mid a waxgaradka soomaaliyeed ee magaalada muqdisho waxa ay baaq nabadeed u direen maleeshiyaadka kala taabacsan beelaha ku diriraya gobolka shabeellaha dhexe. Ugaas maxamed bashiir oo ka mid a golaha odayaasha dhaqanka soomaaliyeed ayaa cod dheer ugu baaqay in ay joojiyaan colaadda dhinacyada ay xiisadu ka dhaxayso islamarkaana khilaafkooda ay ku xalliyaan isfahan. dhanka kale waxa uu nasiib darro ku tilmaamay in soomaalidu ay xilligan dib ugu noqoto dagaalo sokeeye mar uu soo hadal qaaday ugaas ku xiisadda somalilan iyo puntland ee deegaanka tukaraq ayuu sheegay in loo baahan yahay labada dhinac in ay isku tanaasulaan oo ay ciidamada kala qaadaan nabadeed oo bulshada soomaaliyeed ee daafaha meelaha kala duwan ku dagaalamaysa ama colaadaha sokeeye dhex yaaliin inaan wax ka dhahno. bismillaahi raxmaan raxiim. guud ahaan colaaduhu waa masiibo, mid diimeed iyo mid aadamanimana labadaba xaaraan bay ku tahay. inaad qof muslim ah ama qof aadama ah inaad ku xadgudubto xuquuqdiisa naftiisana goyso. ummadda soomaaliyeed oo muslimana waa xaaraam inay xalaalaystaan inay dagaalo sokeeyo oon dhammaad lahayn. waxay isku dilayaan iyo waxay iska dilayaan midda ayna garanaynin inay wadaana waa mushkilo kale. sidaa awgeed anuu awgaas maxamed bashiir wasaada sheekh bashiir kuna hadlayo odayaasha codkooda waxaan baaq dheer u jeedinaynaa dhammaan qaybaha bulshada ee coladaha sokeeya ka dhexeeyaan beesha walaalaha ku dagaalamaya gobolka shabeellaha dhexe cadale, kuwa ku dagaalamaya sool iyo sanaag, kuwa meelaha kale ee kala duwan ku dagaalamaya, dhammaantood waxaan ugu baaqaynaa nabad, xasilooni iyo wax walba in lagu wada dhammeeyo wada hadal. dhinaca kale waxaan ugu baaqaynaa culimaadiinka iyo dowladda federaalka iyo dhammaan maamul goboleedyada inay gacan aadamanimo iyo gacan mas-uuliyadeedba ka geystaan sidii dagaaladaas dhammaan loo joojin lahaa, isla markaana wada hadal loogu dhammayn lahaa iyo dib u heshiisiin dhaba colaadaha iyaga ah. waxaan warbaahinta uga mahadcelinayaa oo TV-gani ka mid yahay iyo inta kale isku hawsha ka qayb qaadashada xasilinta ummadda iyo wacyigelinta nabadda inay guud ahaantood sii dardargeliyaan ummadda soomaaliyeed u midowdo ilaalinta difaacooda qarannimo, karaamadooda, dhowrida diintooda iyo sharafta iyo dhaliyada ka dhaxaysa, loona midoobo in hore loo socdo oo la dhaafo dhammaan dagaalada sokeeye iyo colaadaha aan wax laga faa'iidayaa jirin. odayaa dhaqanku waxay mar labaad iyo mar saddexaad ugu baaqayaan walaalaha ku dagaalamaya gobolka shabeellaha dhexe ugu asiiba degmada cadale iyo agaarkeeda iyo kuwa ku dagaalamaya ama isku hor fadhiya meelaha kala duwan ee gobollada Puntland iyo Soomaaliland agaar dhinacooda ah intuba inay nabad iyo walaalnimo wax ku dhammeeyaan. asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. baaqa odayaashan ayaa waxa uu ku soo beegmayaa xilli muddooyinkii ugu dambeeyey ay dagaalo sokeeye ka jireen qaar ka mid a gobollada dalka, waxaana colaadii ugu dambeysay ay ka dhacday maalin ka hor degmada cadalle ee gobolka shabeellaha dhexe, halkaas oo ay ku diriireen beelo walaalo ah, waxaana dagaalkaasi uu geystay khasaare naf iyo maalba leh. maxamuud cabdinaasir soo faysanay, telefishinka Star, muqdisho.